xayawaanka duurjoogta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba kasii dabar go-ayay deegaanada miyiga ee gobolka Saaxil. Degmada Sheekh waa degmooyinka buuraleyda ah ee xayawaanka duurjoogtu waayadii hore uu ku badnaa, balse xilligan laga soo dayrinaya xaaladda duurjoogtu in ay kasii dabar go-ayaan xayawaankaasi loo yaqaano duurjoogtu, iyadoo loo sababaynayo in dadka ajahanabka ah ee xayawaankaasi duurjoogta cuna ay xilligan ku soo badanayaan degmadaasi Sheekh. Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee degmada Sheekh, Mr. Cabdo, ayaa isagu dhankiisa aan wax ka weydiinay in ay wax ka jiraan in xayawaanka duurjoogta si xooga looga ugaarsado degmada Sheekh. Waxaanu sheegay inay dhibaatooyinkaasi ka jiraan, balse awood badan ay kula dagaalamaan. Ka wasaarad ahaan inaanay arrintaasi u haynin dhibta lagu hayo deegaanku amase duurjoogtu waa mid aad u ballaadhan, una baahan maanta in hawl qaran oo wasaarad ahaan iyo qaran ahaan iyo communitiga ku nool deegaanka Sheekhba dhammaantood inay ka wada hawlgalaan. annagu ka wasaarad ahaan keligay waxba kama qaban karno haddii aan wax nalagala qabanin. sida buuraha waaweyn ee gacan libaax iyo muxuu ahayday wagar iyo buurahan Gulis Rangeka ku yaalla oo dhammi waxa weeyaan ugaadh fara badan baa ku nool, waxa weeyaan carab baa imanaysa. ma haysano runtii gaadiid aanu ku hawlgalno iyo hawlo fara badan oo aanu meelo fara badan aanu ku tagno oo aanu ku soo ogaan lahayn dhibta meesha taalla amase aanu wax kaga qaban lahayn. Mid ka mid ah odayaasha degmada Sheekh ayaanu isaguna weydiinay bal inuu isbarbar dhigo xayawaankii xilligii hore joogi jiray degmada Sheekh, deegaankeeda buuraleyda, iyo xayawaanka xilligani jooga, farqiga u dhexeeya. anigu joogi jiray magaalada Sheekh, waan ku dhashay, haddii la yidhaaho buuraheedoo dhan baan mid walba maray. forestry baan ahaa, waan ka shaqayn jiray dhirta iyo xayawaanka dhulka jooga, intaba waanu ka shaqayn jiray. haddii laba ku rooyay waxa weeye libaax baa joogi jiray, shabeel baa joogi jiray, harimacad baa joogi jiray, guduudanaa joogi jiray. wax aan joogi jirin oo caalamka ku nool oo aan joogi jirin ma jiraan. intaas baa ku noolaaye. iminkana waxba kama joogaan. goodir baa joogi jiray, goodirkii iminka xabadi kama joogto, mid kama joogo. deerooyin baa joogi jiray, iminka xabad xabad baad arkaysaa, xabad xabad. waa garanluug baa joogi jirtay, waxba kama joogaan. wax yar yar baa iminka mid baa iminka kasii dhaqdhaqaaqaya. waxa la waxaasoo dhan in la gurtay baanu anagu u malaynaynaa oo dad gurtay. Mahad Faarax, oo isaguna ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda xayawaanka duurjoogta oo wacyigelin badanna ka sameeya sidii xayawaankaasi aan duurjoogta aan loo ugaarsan lahayn, ayaa wuxuu ka sheegay degmada Sheekh bartamaheeda in dhibaatooyin iyo fara ba'an lagu hayo xayawaankaasi duurjoogta. Mahad Faarax, gudoomiyaha ilaalinta duurjoogta ee madaxa bannaan, ilaa shimbiraha haddaynu dhaqno waxa weeye waynu xiryuu samayno, dhaqaale ay naga soo galaayo waxa weeye dalxiis baa loo imanaya. marka saddexaad waxa weeye waxa la ogaaday xanuunada waddankeena ka dilaacay sida macaanka, dhiikarka, gaastariga, xanuunadan caradu keento dhan waxa la ogaaday. ugaadheen ayaa u dawa ah waxa weeye ugaadheen imanka haddii aad u timaado adoo caraysan waa degayso, waxa weeye niyaddaa ku degaysa. marka nimankan carbeed ugaadheena guranayaan waxa weeye waxyaabaha iskaga jabiyaan carada ka mid a dhaqaalna uu ka soo galaa way urursadaan. marka horta waxaan idiin sheegayaa idinka reer Sheekhow iyo dadweynaha kale reer Soomaaliyaanow, war qof kastooba ugaadha deegaankaaga ku dhaqan, marka hore adigu nabadgeli, marka labaadna waxa weeye amni sii cadowga soo weeraraayana ka celi. waxaanad ogaataa ugaadhu inay tahay xoolaheennii, taasi waa qodob. iminka deegaamada boobka duurjoogtu ku dhacay ugu daran waxaa ka mid a gobolkan Saaxil. waxaa jira iminka deegaamo aanu soo marro ay ka mid tahay Goodo Weyn, waxaa ka mid a Caynaba. ninka mulac qaada waa lagu dilaa. markaa reer Sheekhow inaad ugaadhi inay ilaashataan soo diyaar uma tihiin. Ayrka degmada Sheekh, Ibraahin Cabdillaahi Cabsiyo, isaguna aanu ku booqanay xafiiskiisa, waxa uu sheegay inay inta badan la dagaalamaan sidii aan loo ugaarsan lahayn xayawaankaasi duurjoogta, balse ay jiraan dad badan oo si tuuga uga iibiya dadka ajahanabka ahi. Sheekh ama gobolka Saaxil ba saad u tilmaamtay. anigu ugaarsi aan u ahay makhraati oo aan arka ma jiro. waxa si aan hubaa inuu jiri karo oo si tuuga ah lagu qaadan karo. si tuuga ah waa lagu qaadan karaa.
بربر عربت وي تيكنت هاي تيكما الشيخ نوي تيكنت مقاله الشيخ كلي هذي تيكنت بالسب محدي كناداني ما هكو هضر انت سوق بصدان هكا كلا دوفير ادوفيه ما عيد لو شقيه اي تبغد لوو شقيه وا عيدان عرب ان ودك تيكني دد بانا سومالي لاند رئيس بابا ودي لاليله هي ودي لالينا او روبيا سيفاي كو قاتاني كو هاديا جير كلا بخان ودنكنا waxa weey sifti ugaay ma hada fashiraaya gobolka saaxil fariintan gaarsiin iyo waxa weeye in duur joogta la ilaaliyo mubaarak director television ka caalamiga Star TV magaalada Berbera.